shirka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya maanta ee magaalada Muqdisho ku yeesheen uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madana Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay warbixin laga dhageystay xubnihii wasiirada ahaa ee loo xilsaaray xalinta dagaaladii dhawaan ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo adkeynta ammaanka dalka guud ahaan afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo shirka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sharaxayaa arrimihii ugu waaweynaa ee lagu soo qaaday kulanka xubnaha golaha wasiirada ee maanta. Golaha wasiirada waxay ahayd warbixin dabcan laga dhagaystay wasiirka gaashaandhigga mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo ka mid ah wafdi saddex wasiir ah oo tagay gobolka Shabeellaha Hoose oo uu hoggaaminayo wasiirka garsoorka Soomaaliya mudane Cabdillaahi Abiye Nuur. Waxa ay la kulmeen qaybaha kala duwan ee deegaanka, waxyaabihii dhacay ayaana guud ahaan laga wareystay bulshada iyo qaybaha kala duwan ee waxgaradka ee gobolkaasi ku nool. Waxaad moodaa in run ahaantii si weyn dadka deegaanka iyo xubnaha golaha wasiirada ee halkaasi tagayba ay isla garteen wada shaqayn buuxda inay dowladda ay la sameyn doonaan iyo in dadka deegaanku ay waxyaabihii dhacay dabcan ka gudbi doonaan oo dhibaatooyinkaasi ay noqonayaan kuwo xalkooda sida ugu dhaqsiyaha badan wax weyn looga qaban doono. Waxaa aad iyo aad runtii u muuqanaysay in nabadgelyada ciidanka iyo wada shaqaynta dadka deegaanka iyo ciidamadu ay tahay arrin ahmiyad leh iyo in nabadda iyo wadahadalladu ay noqdaan markastaba kuwa ahmiyadda gaarka ay siinayso dowladdu. Dadaalka noocan oo kale ahna dowladdu waa ay sii wadi doontaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo qiimeyn guudna hadduu Ilaahay idmo arrintaasi dowladdu dadaal aad iyo aad u fara badan ayay ku bixin doontaa. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay tacsiye u direen madaxda iyo shacabka jamhuuriyadda Jabuuti ayagoona ugu tacsiyeeyey askarigii ka tirsanaa ciidanka jamhuuriyadda Jabuuti ee ku geeriyooday qarxii dhawaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu mar kale sharaxayo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxa ay runtii si wada jir ah tacsi ugu direen dhammaanba dadkii dhibaatooyinku ay ka soo gaareen weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne oo ay ku jiraan ciidamo Soomaaliyeed ama ciidamada Soomaaliyeed. Waxa kaloo ay dabcan uga tacsiyeeyeen dowladda dalka Jabuuti in mid ka mid ah askarteeda halkaasi uu ku dhintay, Allah u naxariisto, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa gaar ahaan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu sheegay inay uga tacsiyeenayaan madaxweynaha dalka Jabuuti iyo shacabka walaalaha ah ee xilligan u soo gurmaday dalka Soomaaliya dhibaatadaasi soo gaartay. Waxaana dabcan dadaalka Jabuuti iyo dadaalka dowladda Soomaaliya ee walaalaha ay yihiin in marna xaq jirka iyo kuwa dhibaatooyinka ku haya dadka si maaragtay mid ah oo gacan midaysan looga hortago oo marna aanay wax dhibaato ama wax dhaawac ku keeni doonin falalka noocan oo kale ah ee argagixisanimada ee fulaynimada ah ee kooxahaasi ay ku dhaqaaqayaan. Kulanka xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay isugu yimaadaan toddobaad kasta ayaa waxa ay uga hadlaan arrimaha ugu muhiimsan ee markaas taagan oo sida guud ahaan xaaladda dalkana ku saabsan. Cali Cabdiraxmaan, Aadan, SNTV, Muqdisho.